magaalada xardheere haddii xaaladeedu waa okay oo horumarsan tahay calay aan abaarad dowladda shidnimo ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ciidamada deegaanku ay weerar ku qaadeen meel yahaada Bareg Cali Guud oo gobolkaas qorshaysan si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhamaaday. Howlgalka marka la sameynayay waxaa jiray raad la raacayay iyo xogo aad hesheen mase ciidamada howlgalo ay maalmahan wadeen ayuu qayb ka ahaa? Xogo aan helnay ayaa jiray oo in joogeen nimanku meesha la yirahdo Bareg Cali Guud meel ka mid a bar ah ay deganayeen, meeshay bartahay ay deganayeen kooxda khawaarijta ayaanu kusoo arjirnay xalay fidnimadii toddobadii fidnimo. Maxaa ka dhacay halkaas si faahfaahsan dadka ugu sheeg? Runtii intii meesha joogtaba xalay meeshaas waa lagu soo afjaray oo khawaarijta uga sugnayd ciidamada geesiyaashahana waajibaadkaas sidii lagu talagalay ayay soo guteen. Okay, muxuu khasaaraha inta gaaray oo aad nooga sheegi kartaa tiro ahaan haddii aad la socotaan? Tiro ahaan ilaa 16 ayaa meesha ku sugnayd, 16-kiina meesha waa laga soo takhalusay, dhammaantood waa ciidamada geesiyaasha waa kusoo baxay. Waayahay, goobtii howlgalku ka dhacay ka waran xaligii xaalkeeda hadda? Runta hadda goobta hadda xaaladeedu waxay ay minutkii kiili ayay hadda guranayaan, wixii kalena waa noo qorshaysan tahay inaan meelo badan aan maragtay oga camarino insha allahu tacaala si aan uga tirsano. Waya, howlgalka ma waxaa fuliyey ciidamada oo deegaanka tegay mase duqeyn u ahaa? Ciidamada deegaanka ayaa howlgalka fuliyey. Marka deegaanka ayaa hore ugu sugnaayo maamulayay deegaanka? Kooxda khawaarijta ayaa meesha ku jirtay, meel oo wada ah ayay ahayd oo Bareg Cali Guud la yirahdaa, wada ayaa ka baxda si ay ciidamada maaragtay qaranka iyo inay kusoo jeesan yihiin ayay jidkooya u dhigeen. Sidaas ayaan xogta ku helnay, kabacdina ciidamada deegaanku sidaasay ku weeraren meesha. Waayahay, ka waran si guud xaaladda degmada Xardheere. Dabcan 9 bilood wax ku dhow ama 8 bilood ayay xor ka tahay khawaarijta. Ka waran magaalada nolosheedii iyo dadku siday diyaar ugu yihiin inay qayb ka qaataan dhinacooda laga dulqaado. Runtii dadweynaha reer Xardheere waa dad u abaabulan inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Shabaab oo muddo 15 sano ah ay hore ugu soo dhibi jireen. Waa dad u diyaarsan inay maaragtay muraalkooda muraal ahaan niyad ahaan ku faraxsan dowladdooda. Waa dad maaragtay ay ka go-an tahay inay maaragtay howlgallada ay ka qayb qaataan, kaalin buuxdana ka qaataan. Waa dad runtii u diyaarsan habeen iyo maalinba sidii khawaarijta ay uga gacanteen lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Maalin dhaweed waxaa la arkayay iyada oo waxbarashadii qaybo ka mid a ay dib usoo noolaatay. Ka waran adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsigii iyo magaalada, sidee magaalada usoo kabatay? Magaaladu runtii kabasho fiican ayay ku jirtaa. Caafimaadkii oo laga helay oo maaragtay dib u howlgalay goobihii waxbarashada oo ayagana sidoo kale ardaydii dib ay u aadayaan iskuulladii, ganacsigii oo isagana dee magaaladu magaalada maanta indhuba qabanayaan wey, laakiin 19 sano magaaladu waxay ku jirtay mugdi aad u weyn. Waayah, ma waxaa jira dad shacab ah oo markii dagaalka dowladdu la wareegeysay Xardheere ka baxay magaalada oo aan weli soo laaban oo banaanada jooga? Runtii wax banaanada jooga ma jiraan, dhammaan dadka reer Xardheere degmadoodii ugu soo laabteen way horumarsanayaan, nadaafadii ayay hagaajinayaan, bilicdii magaaladii ka qayb qaadanayaan, horumarkii magaalada ayay hadda maaragtay dadku u jeesteen. Wax gadaal u laabanayana ma jiraan, wax dad haba yaraatee banaanka uga maqan oo magaalada weli qax uga maqanna ma jiraan.